kooda hore codkayga aan ku biiray dhammaan intii ayadaadii hambalyada iyo mahadcelinta u samaysay dowladda uu xasan shaah maamulan xasan shaah uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarahaba waan ugu mahadcelinaynaa dhammaan wixii arrimihii ay soo go-aamiyeen oo xukuumadda ay soo dhiseen. Waxaan ugu mahadcelinaynaa in wixii aan tabanayna oo in muddo ah aan go-canayn gardarada lagu qabsaday sheekh Mukhtaar Robo in ay toosiyeen wixii ku raacna ay toosiyeen waa ku mahadsan yihiin. Anigu shaksiyan waxaan u arkaa tallaabadan uu xasan sheekh uu qaaday iyo hoggaanka ee baarlamaanka iyo xukuumaddiisaba in uu ka dhabaynayo oo rabo inuu ka dhabeeyo halku dhankii xukuumaddiisa heed soomaaliya heshiis ah caalamkana la heshiisa taas ayay marka arrintan lagula kacay sheekh Mukhtaar Robo ayaa intay dhacday waa hal keliya gardarooyin badan oo dhacay waa hal ka mid ah weyaan laakiin in badan kale ayaa daba joogtay iyadoo waxaan rajaynaynaa in markaa la dabagalo oo soomaaliya heshiis ah iyadoo la sameynayo midna waa dhinaca kale oo dunida la heshiis ah. Markii sheekh Mukhtaar arrimahaas lagula kacay dhibaatooyinka ka dhacay meeshaasi dad ku dhintay dad ku dhaawacmay dad badan la xiray mashaakilka badan meesha ka dhacay waxaa jiray qof ka hadlay oo yidhi arrintaasi ma habboona waxay kasoo horjeedaa xuquuqul insaanka in la toosiyo ayaa loo baahanyahay warbixin iga keenay. Intaa markuu warqadaa qoray waxaa la person non grata dalka lagaama jeex laga saaray waa ninka la yidhaahdo Fink Haysom oo ahaa xogayaha ku matilaya xogayaha guud ee United Nations. Marka asaga wuxuu nooga baahayay maadaama alxamdulilah Mukhtaar wal hanin bi xasan sheekha wuxuu yihi raalli ahow xilkaana sii qabo ahlan wasaalan hortoraali laakiin ninkaas wuxuu nooga baahayay annaga bulsho ahaan inaan idhaahno war Haysom oo raalli ahow adigana aan idhaahno waa ubaa saas daraaddeed waqti waa gaabeen laakiin waxaan soo jeedinaa in aan u xilsaarno qabanqaabiyaasha oo soo qabanqaabiyay shirkan madashan loo xilsaaro inay soo sameeyaan memorandum gaaban oo ay u diraan SRG Islaan ay u diraan oo idinka magacii lagu sameeyay haddaad idinka ogoshiina ogolaataan in halkan aan ku abruuv karayn maxaad ka qabtaan. Marka waxaan soo jeedinaa in marka memorandumka la diyaariyo loo diro ah Ingiriis lagu qoro anagoo dhan naga siiya haddaad rabtaan ha loo diro waxaa la yidhaahay United Nations oo sirtaan jira. Wasalaamu calaykum.